kulanti waxaan wanaagsan habeen waan daawad meel walba joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada iyo soo kale abdeedka la xiisaa leh marka la soo kordhay koosoosna daawadaashin ku taxanbarta tusmada filmada waa la wadaagi kartiin warbixintan ay hadda waxaan ku bilaabi doonaa shaaruuqan filmkiisa jaban iyo sidoo kale kara adfani iyo xidiga shahaad kabuur filmkiisa faasi ayaa waxay noqdeen marka loo fiiriyo jalaasha bollywoodka iyo filmada iyo taxanaha kooda lagu raadiska badan yahay qeybaha googleka iyadoo ay gabagabo marayso soo kalena ay soo baxayaan waxyaabaha laga xariiqay sanadan 2023-ka dhammaadkan ay ku dhowdahay ayaa bollywoodka waxaa jiraan filmo lasoo fasaxay showyaal iyo sidoo kalena inay dhaceen guurar ay isguursadeen dadka ugu caansanay bollywoodka taasoo naqtay in sida ugu dhaqsaha badan ama sida ugu badan lagu raadiyay qeybaha googleka hadda warbixintan ayaa intaas ku qotamta iday shuruucan filmkaas jaban oo naqday filmada ugu sare ee lagu raadiska badan qeybaha googleka ee gudaha hindiya halka shahid kabuur filmkiisa farzin uu naqday liiska showska lagu raadiska badan yahay halka kara adfan ee naqatay qof iidina booska fiican kasoo kasha oo marka loo fiiriyo raadista atrishooyinka ugu caansan ee hindiya sida markaan laga soo xiganaya googleka ee sanadan 2023-ka liiska maklafin filmada lagu raadiska badan ee hindiya waxaa qaatay filmka jaban halka goosgoosadan waxaa qaatay filmka qadar 2 Oppenheimer Atiburush Batan The Cruella Story Jailer Leo Tiger 3 iyo sidoo kale Farisu halka globalka marka loo fiirinayo shaaruuqan filmkiisa jaban ee Batan ay waxay noqdeen kuwa kasoo galeen qaybta 3-aad iyo qaybta 9-aad ee lagu raadiska badan yahay halka qadarna filmkiisa oo naqday inuu kasoo galay qaybta marka loo fiiriyo ee 8-aad marka la fiiriyo dhinaca lagu raadiska badan yahay showska hindiya sida liiska waxaa soo galay shahid kabuur taxaniisa farsi kaas oo hogaamiye ka ah waxaana soo kale dabraaceen sida asur rana naidu the last of us scam 2003 big boss 2007 ganis angulabis sexy and life iyo sidoo kale taaba qabar kera adfan ayaa sanadkan 2023-ka waxay u tahay sanadkeeda ugu fiican xagga shaqadeeda iyo xagga nolosheeda gaarka marka loo fiiriyo filmkii la sadexeeyay Premki Katha kaasa kala soo muuqday Kartik Aryan waxa uu noqday mid dadka ay soo wada dhaweeyeen sidoo kale guulka gaaray qaybaha tiyaatarada sidoo kale kera adfan ee gurkeeda ee la midowday Siddhaad Malhotra ayaa wuxuu noqday kuwa mowduucu lagu faaqidista badnaa ee Bollywoodka lagu kunistay xilibaadka Google-ka kera adfan ayaa position fiican ka gashay iyadoo sidoo kale naqatay dadka lagu raadiska badan yahay hindiya salamada saaxibkeeda Siddhaad Malhotra ayaa wuxuu soo galay qaybta 6-aad ee jilayaasha nafsada ahaantooda ama noloshooda gaarka lagu raadiska badan yahay qaybaha Google-ka iyadoo sidoo kale heesta jaar posterka naqatay ee Kesariya ay ku jirta filmka Barmastra Barton Shifa kaasoo kasoo muuqday birka buri Cali Abad sidoo kalena oo composer-kiisa oo lahaa Britam sidoo kalena ku lug leh Regis Sin ayaa waxa naqtay mid dadka dhan ay soo wada dhabeeyeen waxaana quraaga heestaas oo ahaa Amitab Bajarjiya iyadoo laga sameeyay wax loo yaqaan Reel waxaana naqtay mid heestaas aad loogu soo wada dhabeeyay waxyaabo badan ayaa jireen sidoo kale intaas ayaa ugu muhiimsan ee Google-ka ee lagu raadiska badan yahay ee gudaha India ugu dambeyna daawad waxaan isla eegi doonaa shaaruuqan ayaa markan waxaa la imaaday Drop 5 taas oo ahayd hees ka mid ah filmkiisa ku jirta ee dankii heestaasi oo ahayd Oh My xiisaha filmka weyn ee shaaruuqan ee dankii ayaa wuxuu noqday mid qaybta ugu dambeysa soo istaaga iyadoo markii dambeysana uu xiiso uu ka abuuray taageerayaasha xidiga shaaruuqan qaabka xayaysiinta lagu sameeyay ee filmkan dankii ayaa waxaa noqday mid cajiib ah taas oo soo kalena ahayd in la soo fasaxay goskoska iyo laba hees sida heesaha Lutbud Gaya iyo sidoo kale Niklete Kabiham Gerse iyo sidoo kale maanta oo lasoo fasaxay Drop 5 ee ka mid ah hees kale oo filmkaasi qayb ka ah Oh My lagu magacaabo waxaana ka dhigtay in SRK dib ugu soo laabtay shaashadaha inuu kasoo muuqdo hees jacayl ah isniinta December 19-keeda ay film soo saaray filmka dankii waxay naqday inay soo bandhigeen hees cusub oo albumka filmkaasi ka mid ahayd heestaas waxaa la Oh My waxaana composer-ka ah Britam halka uu ku liqay heesas Arijit Singh waxaana qoraaka Irshad Kamli Oh My ayaa waxay ahayd hees jacayl ah taas oo soo kale ay kasoo muuqdeen shaaruuqan iyo Tabsi Baano ee doorarkooda Hadi iyo Maanu waxaana la arkay heestaas inta badan lagu duugo goobo saxara iyo goobo kale xilli habeena taas oo heestaas 10 sekin waxaana ka dhigtay in shaaruuqan oo soo kale ku soo qaatay signature-kiisa gaarka ah ee gacmaha inuu taagto taas oo soo kale ahayd mid caan ku yahay xidigaani
waxayna ka dhigteen xisaab filmkani kor loo qaaday. Heestaas ayaa markii soo baxday taageerasha isa iyo kala daawadayaasha heestaas qaybta YouTube-ka waxayna qabteen in ay amaan ugu qabeen xidiga ee qaybta commentiga. Si kastaba dankii waxaa hoggaamiyay ka sharuuqan Tabsi Banu, Fiki Kushal, Fikram Kojar, Boman Irani iyo Sokal Anil Grover. Filmkani waxaa director-ka Raj Kumar Hirani. Filmkan tiyaatar wuxuu kori doonaa 12 December iyadoo isbuucu ay kaarsan tahay. Haddaad warbixinaha ka heshaan leegna sara Sokal saaxiibtiin la wadaaga intaanu kusoo kobnay muuqaalkeena kan kisa xigna sidaas iyo nabadiino.